dagaalka adeena hal joojiyana waxa weeye istaagi maayo usoo waxan kuleey maamul qaab labadna waa ku baaqaya madaficina dadka bulad caya balaadu labada soo fiji maanta aan cadeynaya in la asxaano waxa weeye saddexdii shay ugu dambeeyay oo maanta dagaal ka soconayo dagaalkaas oo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer la asxaanood loo reebtay aanay jirin madaafiic lagu garaacayo hubka noociisa kala duwan nooc kasta oo ahaata lagu garaacayo aan loo aabo yeelayn goobiya caafimaadka masaajidadii guryihii shacabka kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada mukaashikadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay madaaficda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Soomaaliland wey waxaan adduunka u cadeynaynaa shacabka adduunka jooga u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo in aan dadka shacabka reer la asxaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay aweeye ninku hadduu taliyo oo talidiisa la qaadan waayo in waxa weeye marka xeer iyo fadhaal isku qoyaan la yiraahdo kana jaawacu maxaa tala ama ah qur-aan uga hadallay waxaanu ciidamada Soomaaliland ka baxeen oo guryahooda ku noqday waa nalaga diiday maantana halkaasi maraysa salaadiinta soo hadlay emilia ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayn waa mahadsan yihi haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco waa in ciidamada Soomaaliland ay oo ku noqdaan haddii aynay oo ku noqon waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqay ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan waxa weeye ayna doonayaan in deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin ninna ma ogola gurigiisa in lagu taliyo waxaan maanta idin leeyahay haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan dagaalka adeena hal la joojiyaana waxa weeye istaagi maayo golaha deegaanka ee maayarka ugu horreeya waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa dhammaan golaha deegaanka dadkan waa dadkii doortay haddii aad ka damqateen aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha gobollada Soo Islaan iyo Cayna waxaan leeyahay sida aad isugu duuban tihiin ee aad midka u tihiin ee guda ilaa dibad aad isu raacsan tihiin waxa weye weynaa midnimadiina si aad kaysaan dadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo ma afraad u sheegaya in dadka deegaanka degan ee gobollada Soo Islaan iyo Cayn ama dhulbahante ama Fuqushini ama Gabooye inay midaysan yihiin maanta taladoodu waa urursan tahay waa midaysan tahay meel bay taallaa meeshay taallaana waxa weeye dadka deriska ee nabad kula noolaadaan deegaankooda iyo dalkoodana ayaa u madax bannaanaadaan u taliyaan waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu yidhi baaq nabadeed ninba hadda koor wuxuu yidhi war Ilaahay ha laga boqo wuuna wala taagtaagaya waxaan ku leeyahay maamul qaab nabadna waa ku baaqaya madaaficina dadka bulad caya balaadu labada soo fiji